ugu dambayn waxaan rabaa hadal iyo halkaan inaan ka jeediyo ku saabsan xariga boqorbuur madow oo lagu xiray Somaliland. Waxay ila tahay aniga runtii isimadu inay yihiin inay mudan yihiin karaamo iyo sharaf, inay mudan yihiin in la dhowro sharaftooda iyo cirdigooda, inaysan sax ahayn in nin isimahu meel tegay dalkiisa ka mid ah dheer maxaad u tagtay. Isimadu annaga dhankayaga xuduud male, meeshay doonaan bay tegi karaan, meeshay doonaan bayna nabadaynta dalka iyo isugu dhawaanshaha bulshada ay u aadi karaan. Marka ma garan karo sababta uu ku mutaystay boqorbuur madow xariggaas oo aan ahayn inuu yimid dalkiisii meel ka mid ah. Hadduu hadda dib noo yimaadana uu kusoo dhaweynayna, horena uu soo dhaweynay cid kasta oo Soomaali oo wanaag wadana dadlan way soo dhaweynaysaa, ama ha noqoto wanaag nabadeed, wanaag ganacsi iyo wanaag isu socod bulsho intaba, waanu soo dhaweynaa hadii ilaahay yiraahdo.